kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin baa ku soo dhawaada barnaamijka tusmada nolosha. Qaybtana waxaanu ku soo qaadan doonaa waa ku saabsan tahay gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa. Todobaadkan waxaan kaga hadli doonaa isbeddel noocey ayaa ka jira gudniinka gabdhaha. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Axmed Xuseen Cali Cawaale ayaana igala qaybgali doona. Isbeddelada ka jira gudniinka gabdhuhu ma aha mid gaarsiisan heerkii loo baahnaa, sida ay ku warama Saraaqiye Cismaan oo khabiir dhanka caafimaadka oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa ay wariye Axmed Xuseen Cali Cawaale uga warantay inuu hoos u dhacay iyo inuu kordhay gudniinka gabdhuhu iyo weliba sida loo ciribtiri karo. Xaaladda gudniinka waddankeena ama Soomaaliland kulli xiliyada qaar imika waxa la moodaa inuu sidii hore soo dhaamayo, inkastoo wax badan aanay iska bedelin weli halkii ay xaaladdu joogto. Waxyaabo badan oo keena darteed inuu wixii meesha ka bixi waayo. Runtii waxaad soconaysaa imika wallaahi xad aad fara badan buu maraya, meelo badan aad baa looga sameeyaa, dad badanna iyagoo aqoontii hore ku dejisan oo aan yacni wixii meesha ka bixin ayay sidii u sameeyaan. Marka gudniinka fircoonigana waxaa loo ogyahay inuu yahay xaaladda dhibaatada fara badan ku keenaysa hablaha yaryar ama haweenka loo geysanayo. Marka runtii waddankeena waxaan odhan karnaa meeshiina kama bixin waynu jiraa, sidii xiliyada qaar u ahaan jirayna ma aha waxa la moodaa inuu hoos u soo yaro dhacay. Haddana nambar lagu xisaabtami karo ama tiro la odhan karo intaasu hoos u dhacay ma jirto ilaa hadda, aad buu sarreeya. Waa ay markanaagno noocyada gudniinka bulshada reer Soomaaliland ay ku sameeyaan haweenkooda ee noocyo la odhan karo ama lagu tilmaami karo? Runtiisaynu ognahay noocyada gudniinka ortoy badan yihiin, noocyo badan baa jira waddankeena, laakiin mid baa aada ugu fara badan ay dadkeenuna aaminsan yihiin ama hooyooyinka waaweyn ee waxa samaynaya ay aaminsan yihiin inuu yahay waxa gudniin fircooni inaanu ahayn, waa nooca ay u yaqaanaan sunnaha. Waxay samaynayaan markay xubintii jaraan, waxay samaynayaan inay yidhaahdaan laba qodob saddex qodob baan ku dhejinaynaa, deetana waa sunna ayay u yaqaanaan. Marka nooca ay sunnaha ula baxeen oo aha inaa gabadha yar laba qodob ama saddex qodob ay ku sameeyaan, ayay inta badan aada waddankeena ugu fara badan, odhan karaana waa ka ugu badan ee imika inaga waddankeena laga sameeyo. Way maxaa la odhan karaa way keentay in weli dhibaatada hablaha lagu sameeyo iyadoo ay jirto wacyigelin fara badan? Waxaa la odhan karaa number one, iyadoo aanay wacyigelinta gaarin meelihii looga baahnaa oo magaalooyinka waaweyn oo keliya ma haboona in wacyigelinta laga sameeyo. Meesha waxaan aadka looga sameynaya waa meelihii magaalada ka baxsanaa miyiyadii weeyaan. Marka qodobka koowaad aan uga odhan lahaa, weli waxaan sii socodsiiyey waxaa ka mid ah wacyigelin ku filan baan la helin oo meelihii loogu talagalay aan la gaarsiinin ilaa hadda. Talabaadna waxa weeye dadkeenu inta badan ku dhejisan ama dadkeenu waaweyn oo ku dhejisan waxay dhaqanka yaqaana odhanaya waxaan weligiibii soo jiray caynkaasa anaalaysa waxa ayeydii baa lagu sameeyey saasaa lagu sameeyey waan sii wadaynaa, oo yacni ay ku dhejisan yihiin dadkeena xirfadii ama wixii inay sii wadaan. Marka qodobka koowaad aan ugu odhan lahaa waxa weye wacyigelintii baan weli meelihii loogu talagalay ama looga baahnaa aan daawo. Waaye markaad sii eegto maxaa ka maqan oo kaleod socon kartaa wacyigelinta waa lagu soo kordhin karaa? Runtii dadkeenu waxyaabo badan bay wax ku fahmi karaan. Waxaan anugu odhan lahaa ama ray ahaan marka raygayga soo jeeda waxaan odhan lahaa wacyigelinta marka la sameynayo ha lagu daro tusaale ahaan riwaayado, yacni waxyaaba ay dadku waxaan ku fahmi karaan laga sameeyey dhibaatooyinka uu keenayo gudniinka fircooniga, si dadka ay u arkaan dhibaatooyinkii uu geystay waxaan ay u arkaan. Marka waxaan odhan lahaa yacni ha la ballaariyo wacyigelinta la sameynayo iyadoo lagu daray riwaayadii, iyadoo dadka wacyigelinta ka qayb qaadanaya lagu soo daro tusaale ahaan wadaadadii ama dadkii religious leaders ama dadkii diinta inoo hayayno sheekhiyadii oo kale, ha lagu soo daro dadkii waaweynaa ee waxaan sameynayay ha ka qayb qaataan oo ku jiraan wacyigelinta, shaqaalihii caafimaadka, macnihii dadka sameynaya waxaan wacyigelinta sameynaya waa inay ahaadaan bulshada noocyadeedii kala duwanaa ay ku jiraan. Waayahay markaynu eegno cidhibtirkiisa oo kale, sidee loo cidhibtiri karaa baad isleedahay gudniinka ama meesha looga saari karaa? Waa su-aal fiican walaal. Horta way adag tahay in meeshan meesha mar keliya laga saaraa, laakiin waa in
stop ama talaba in meesha uga saarno ee waxyaabaha in kaga saari karno waxa kamida waxa riwaayadaha ama waxyaabaha dadku wax ku fahmi karaan oo kala labadiyo ee wacyigelintii oo la gaarsiiyay meelahi looga baahdo san horaba soo sheegay meelahi miyiyada ee dhaqanka aadka wali uga sii jiro iyada wacyigelintii la gaarsiiyay marka waxaan oran lahayn waxyaabaha badan oo la sameeyo ayaa meesha lagaga saari karo wacyigelinta oo la badiyo dadku wacyigelinta ka qayb qaadanayo bulshada noocyadeedii kala duwanaaya iyadoo la sameeyo imika hal mar baa la sameeyaaba laga yaaba deedna waa la joojiyaa iyadoo wixii laga dhigo in la joogteeyo wacyigelintii laga dhigo mid la joogteeyo iyo meelihii magaalada ka baxsanaa la gaarsiiyo tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada oo kale ay ku soo dartay manhajkii oo manhajkii ardaydu dhiganayeen dhibaatooyinkiisi wixii lagaga sheekeeyo yani waxyaabo badan aynu samaynaan anigu oran lahaa meesha uu yarayn karaa isagoo oo aan weliba waxa soo dhanaan meesha ka wada saarayn hal mar haddana la oran karaa uu yaraynaya nambarkii way gebigebida adigu aad u mahadsan maxaa talo oo aad ku sii dari lahayd inta waxaan oran lahaa in dadkii oo dhan laga wada qayb qaato oo waxbarashadii lagu daro manhajyadii la dhiganayay oo wacyigelinihii la badiyo oo iskuulladii caafimaadka lagu dhigto oo yani waxaan kor loo qaado kahortaga oo dadkii guryaha loogu tago yacni hooyooyinkii guryaha joogay waxaa laga yaaba hooyo kastaaba 4 hablood 3 hablood bay guriga ku haysataa oo aan weli xitaa gaarin waqtigii ay ku samayn lahayd gudniinka fircooniga saas ileg waxaan inuu wixii noqdo albaabto albaab hooyooyinkii guryaha lagu qaraaco kuwii samaynaya laftirkooda ururadii ee loo sameeyo shirar loo qabto laysugu yeedho dhibaatadii la daawasiiyo laga dhaadhiciyo wixii waxyaabo badan dadaal badan aynu sameyno ayaan anigu oran lahaa waa imaadsan tahay raaqiya markana waxaan aragtidooda weydiinay laba ka mid ah dhallinyarta hargeysa magacayga waxaa la yidhahdaa samsam cali walaal waxaan u arkaa gudniinka fircooniga inuu kulley sidii hore aanu ahayn laakiinse aanu weli inuu jiro ayaan u arkaa maxaa lagu yarayn karaabaad isleedahay runtii waxaan u arkaa taas in wacyigeli badan laga sameeyo aad loo wacyigeliyo oo meelo badan laysugu yimaado oo shirar iyo oo la qabto barnaamijyo la qabto ayaan u arkaa wacyigelintan gudniinka ee habluhu siduu kula muuqdaa yacnii heerka uu gaadhsiin yahay waxaan u arkaa in horta halkii la doonayay aan la gaadhsiinin laakiin way yar tahay wacyigelintaasi inay yar tahay oo weli dadkii gudniinkii ay aqoonsan yihiin ayaan u arkaa waxaan kula talinayaa dadka wacyigelin badan la sameeyo oo guryaha loogu tago magacaygu waa cabdiqaadir axmed ismaaciil manuu kordhin manuu yaraanin marka loo eego heerkii uu marayay waxba weli iskamay bedelin sidaan anigu aaminsanahay marka maxaad odhan kartaa adigu dhallinyar ahaan markaad eegto maxaa lagu yarayn karaa baad is odhan kartaa wacyigelinta oo heerkii loo baahnaa la gaadhsiiyo oo aan noqonin mid marmar un la maqlo laakiin la joogtaaleeyo oo goobaha laskugu yimaado laga joogtaaleeyo oo iclaamka iyo warbaahinta iyo social mediaha lagu joogteeyo oo guud ahaan noocyada kala duwan ee warbaahintu ay xoojiyaan oo heerkii loo baahnaa la gaadhsiiyo si ay u noqoto wax cid kastaa ka dharagsan tahay waxaani wuxuu yahay waxaa lagu joojin karayaa iyadoo iclaamku ama warbaahintu ay xoojiyaan ilaa heer qof kasta ay dhegtiisu maqasho maalin kasta hal mar ugu yaraan inuu waxaasi dembi yahay oo ahay dhaqan caado soo jireen aan cilmi ku salaysnayn aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi barnaamijka ayay nagala qayb galayeen barnaamijka tusmada nolosha ayaad dhegaysanaysaane markana waatan safiyadu caale faarax oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee jamhuuriyadda soomaalilan gaar ahaana qaybta ka hortagga gudniinka gabdhaha waxay ka waramaysaa dhibaatooyinka gudniinka ay kala kulmi karaan gabdhuhu gudniinku wuxuu yahay haddaan kaaga waramo waxa weeye jarjaris la jarjarayo saxaaxii inanta yar iyadoo aan loo aanaynayn wax dawo ah oo sababo caafimaad aan loo jarjarin ama dhinac ha la jaro ama ha la wada jaro ama meelo kale dhibaatada ha la gaadhsiiyo waa iyadoo aan loo aananayn wax caafimaad jarjarid la jarjarayo saxaaxii gabadha ilaa sabab lagu jarjarayo innaga waxa inagu 3 baa somalilan laga sameeyaa
صدق على قصمة يوم هرتوا عارضة عارين كأيام مثل ترى مر لبعض وحلا ترى إن استجع عارضة يوم دبنا هيرير مر وحلا ترى يا عارضة مرنا استجع يوم دبنا هيرير مرنا دمام بع هذا يتهاي دبنا هيرير دبنا وين كل وحبا ولس قصوت ليا كبعد وحلا صمين هي الضلال إني محن هذا الضلال يلا صمي وعي وكنت على كلام إندي جيك عزيز كصدا مركا وحين وكله أجنة هي إن تياري مركا لسوق بتو عمل الله صمي إنه يقدنيك ريب تسوق على صميرة يلا آن لطبعا يا ودنه قرير يا إن محن تلهان يلا إنه جو أكسجين قفك مركا لجن حيو جبي أهم بويس وده بدله نحتين تأيي ذو قبته أفرض مرة شن تمر قصو على ريا قامها هي قبنايا وهاي قبنايا حروشة قبنايا إنت بوا مركي قبتان واحد عيسى إن أنت يرد يذو عن ولفر لصارين إيش شو بقشو تاو حد لعسى سن إسلام توحيد أقولنا هي لمبرك أبو بدن أي وحدة إن تاي أمور صدقة ميتك أمور صدقة ميتك وما قرانا يسوع سوحين وحن وحن كلافس نضاف مدن ما قرانا يسوع وحي سمين يسوع الله جي على إن أنا يذو عن وحسو يسوع ku isticmaalin inay gabadhii yaray suuxiso ee ku waxayso xanuun daraadeed inay koomadii u sii gasho oo shaku gasho dhig bax inuu yimaado jabid inay timaado jid aan lahayn inay isku tosho waxyaabaha soo dhimi markay yimaadaan wax yar ka bacdina waxa imanaya gabadhii inay ka dib ceeshato waa la baqaysa in ay bararto oo caabuq meeshii keento in maxaan ilaahday xumad iyo infection iyo wax ay markiba keento inay bogso shala aanu dhici weydo ومشان فرا وسخة على أبو وسخة وح أنا ضيف حين وح دعي سأكل إن دمر بدن ميل وض حلا يرير أو بدن ميل وض حلا لي أو عذر دفاعي سيدا هي بتجلس بيجا سيدا إيش فيجا أي إن تيار ذلك عارف ما تبيكو تمين عارف ما دره ماشي كلا تكت وح إما ليس يينا وأشوك تاء هذه يتير مركي أي إنت هك بحضو كذي حنون صونق نغنية وح إما نيم حنا عدد يمر وربك حنون صنيس wax laga yaabaa inay gabadha yar waxa infertility ku qaato ay dhalmalaane halka kaga dhacdo waxa imanaysa waqtigii arooska oo naxdintii lamida ama reerkii ba ku kala tageen ama maxaan ilaahday dahabeenkii intii wixii qalabadii iyo wasaqdii iyo wixii xuma oo dhan lagu jaro caabuqii iyo infectionkii iyo wixii ay qaado infectionkaas wax laga yaabaa inuu hadana dabada ku hayo inay gabadhii sufuran ba ka qaado oo ay in suugood ama kaadidi ama maxaan la xaqiiqda aragtamkii wixiba dabadiiba ay dhibaato halka kala kulanto waxay imanaysayna waqtigii dhalmada marka hooyadu ay maternity umulaan ugu timaado gabadha aan waxba loo sameeyay iyadoo habiye xiskeedu dhan yahay maskaxdeedu aan aad u qasnayn ayaad wareysanaysa tan waxa kugu bilaabaysa mama qasbadiisida miyad icharaysa maxaa waxyaabaha marka waxa imanaya iyada ilmiiba inay isla rafaadaan waa la jaray xagaa loo jaray xagaa loo jaray ilmihii wuxuu sameysanaya madax dheer oo kaabda wax laga yaabaa ilmihii yaraa inuu dhiig yaraa circulation ku jiro dhamay inuu madax xagalo say maanta oo dhan ciriirigi meesha dhahay wuxuu ugu talagalay meel kala bax sameeyaysa hilibkii baa laga guray meesha way adkaatay ilmihii iyo iyadiiba fool dheereri ayaa ku dhacaysa marka had iyo jeer anaga waxaad weydiiso kale maxaad u qabataan waxaan u qabanaa xanaano kasta ee grupka caafimaadka jooga waxay siiyaan hooyada u timaada wax laga yaba xanaano walba inay konton hooyo yimaadaan inkastoo ay wax kharashaad oo lagu gaaray aan jiray haddana konton ka hooyo yimaada information siday u heli lahaayeen bal la xiriiray gudniinka gabdhaha oo ay oran lahayd haddii marka ay tabtiri tahay kale si loogu refer gareeyo Hargeysa Group Hospital oo ay hesho adeeg dheeraad ah marka waxaanu ku tala jiraa in aanu goob kasta oo caafimaad aanu gaarsiino inay hooyo waliba hesho awareness ku filan oo wacyigelinta FGM waa imaansan tahay dhaqtar Safiye Ducaale wareysigaasi ayaa u dambeeyay barnaamijkeena tusmada nolosha todobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeyn doonaa waa Axmed Saki iyo Axmed Hussein oo idinla nabadgelyo barnaamijkan waxaa soo diyaariyay BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ waxaana maalgeliyay wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee dawladda Jarmalka